السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال إن عشر كان وحن كبرن دورنا هدي الله يلاحظوا إن سيدا لا است لا أبورة شات كا شات وحوي أكتيفيتي أكتيفيتي جاسو أي أما شات روم كوا أكتيفيتي أكتيفيتي جاسو أي كولن أما ميتين كوي شان دديو كل الدون أو أن ود تشوفين ألا بوحي نحمرتا أما وحى استعمال معلن كا إيه أرضي مركز يقو دلينيسا إني دد علمية سنيان بل aan fiirino sida chat room ka loo abuuro marka hore waxaan sameeyneynaa waxaan shidaneynaa editing ka ayaan shidaneynaa marka editing ka shidano ayaan waxaan tageynaa meesha aan doonayna chat ka inaan ka abuurno chat ka waxaan doonayna casharka koowaad inaan ku abuurno chat ku activity ku kamid yahay hadaba waxaan leeyahay add chat chat ku darbaan leeyahay wuxuu igeynayaa space aan ku qorto ama aan sheego chatka magacaan u bixinayo ee ground rules-ka chatka ee xilliga mid ka dambe uu imaanayo in la keedinayo in kale isticmaalka Moodle-ka chatkeenu sidaan buu ekaanayaa ee halkan waa description-ka fadlan سوغل قول كان لغو دو ديو دوت علمياتك فضلا سوغل دوت علمياتك فضلا سوغل دوت علمياتك description كاس وموچنين ان chat session كا غورمو دعيا وحو دعيا كوي طبان كبشا next chat session كو حو دعيا سي 17 كاسكاده حلقة دون تأياد كدهن كرتا publish session times at the same time every week okay save bus decisions never delete messages how to trim بان ليه everyone can view bus decision yes option كان وحاويه wax walbo discussion walbo la galo haba tartiib ma meesha isaga jiro si dadka kale ay u daalacan karaan ee waxyaalahan kale waa doonan kartaa waa tagi kartaa laakiin waxba hadda important ma activity and completion kan ayaa important ka ah isagana waxa weeye een goorta dhameystirmayso dabcan waxa weeye 17ka ama say 18ka labada maalin in isugu soo noqdo suurtagal hadaba walaalayaal waxaan ku guuleystay inaan abuuro chat room bal hadaba aan fiirino walaalayaal sida chat room ku eegayo oo ekaanaya dhinaca ardayga markaan ka soo galno waxaan sameynayaa I am going to switch my role marka administrator tahay waxaad awoodi kartaa inaad dhinaca ardayga wax ka fiirisid hadaba si aan u awoodi karo dhinaca ardayga inaan wax ka fiiriyo waxaan leeyahay koonahaas ayaan furanayaa dashboard-ka hoostiisa logout-ka hoostiisa switch role to baan leeyahay bal waxaan bedelanayaa doorka administratornimada oo waxaan ka dhiganayaa arday si aan u fiiriyo chat-ka si uu ekaanayo marka dhinaca ardayga laga soo galo bal ila fiiriyo walaalayaal dhinaca ardayga ayaan ka soo galay hadda anigu waxaan ahay arday waxaan ku dhufanayaa isticmaalka Moodle-ka oo chat-ki ama doodii diyaarsanayd waa kana isticmaalka Moodle-ka fadlan ka qayb qaadan dood cilmiyeedkan the next session will start on Tuesday 17 session-ka so kan midka xiga 17ka bisha April ayuu bilaabanayaa midkaana waxaan joognaa waa 4 bisha April click here to enter the chat room now hadaba gal igey baan leeyahay wuxuu ii furayaa qolkii chatka walaalayaal chat room-ka sidaan ayuu u egyahay waa qolkan halkan dadka participants-ka oo dhan baa muuqda halka SB hadda SBD team bas baa ku jirta meesha halkan ma ku qorayaa assalamu alaykum alaykum walaalayaal sidee tihiin
qofal boo soo jawaaba oo qofal boo room ku jira halkaas uu isaguna warkiisa ku soo qormaya halkaan ayay sheekada iyo doodu ka bilaabanaysa halkaan ayay hadalka isku weydarsanaya and so on mudanayaal iyo marwooyin intan casharkan mid la mid la kukumi doono waxaan idin leeyahay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh